suldaan maxamuud cali shire waxa uu ahaa suldaanka beesha degta beriga gobolka sanaag dabayaaqadii qarnigii sagaaliyo tobnaad ilaa bartamihii qarnigii tegay ee labaatanaad sannadkii kun iyo siddeed boqol iyo lix iyo siddeetankii waxaa suldaanka iyo qaar ka mid a hoggaamiyaasha dhaqanka ee beeshiisu ay heshiis la saxeixdeen boqortooyada ingiriiska si la mida beelaha kale dega xeebaha u dhaxeeya saylac ilaa maydh uu heshiiska ku ogolaaday in ingiriisku dhulka somalilan uu ka dhigto suldaanku waxauu xidhiidh wanaagsan la yeeshay hoggaamiyihii dhaqdhaqaaqii daraawiishta sayid maxamed cabdulleh xasan oo uu sodogu noqday kadib markii uu siiyey inan uu dhalay waxaana labada ninba bilowgii ay ka hor yimaadeen ingiriiska oo colaadii ay ka dhaxaysay daraawiish sannadkii kun iyo sagaal boqol iyo siddeedii waxaa rasaas lagu furay markam ingiriisku lahaa oo ku sugnaa xeebaha gobolka sanaag markii la jabiyey daraawiish sannadkii kuniyosagaaboqoliyo labaatankii waxa uu khilaaf ka dhex abuurmay suldaan maxamuud cali shire iyo ingiriiska iyadoo go'aan lagu gaadhay in suldaanka loo masaafuriyo jasiiradda siishalis ee ku taalla afrikada bari halkaasina uu ku sugnaado muddo toddoba sana amarka waxaa bixiyey wasiirka ingiriiska uu qaabilsanaa gumaysiga kadibna waxaa mar kab laga saaray shantii bishii janawari ee sannadkii kun iyo yes sagaal boqol iyo labaatankii magaalada berbera waxaa la sheegay in suldaanku mar uu isku dayay inuu baxsado waxaa la isla qaatay inaan in suldaan maxamuud xabsi la dhigin laakiin laga dhigo maxbuus siyaasadeed oo lagu hayo sii shalis lagana ilaaliyo inuu u baxsado dhulka ay degta beeshiisu sidaasi darteedna ay tahay in dusha lagala socdo dhaqdhaqaaqiisa saddexdii bishii mey ayaa markabkii la odhan jiray h m s ordin waxa uu geeyey jasiiradda oo ay ku sii xidhnaayeen maxaabiist siyaasadeed oo uu ka mid ahaa ra'yisul wasaarihii horee dalka masar sacad baasha maxaabiista qaarkood w loo diri jiray shaqooyin ay ka mid ahaayeen in qumbaha ay soo guraan webiga ay biyaha ka soo dhaamiyaan iyo inay xanaaneeyaan xayawaano ay ka mid ahaayeen digaag iyo doofaaro la dhaqan jiray suldaan maxamuud waxauu waraaqa u diray maamuladii maxmiyadda ingiriiska ee ka jiray somalilan iyo sii shalis isagoo ka codsaday in lasii daayo mid ka mida waraaqaha u diray waxay ku taariikhaysan tahay sannadkii kuniyosagaal boqol iyo labayolabaatankii isagoo ku sheegay in loo ogolaado inuu ku laabto dhulkiisii welibana uu ku faraxsan yahay inuu arko ingiriiska oo dalkiisa ka talinaya maxmiyadna uu u yahay isla markaasina uu codsanayo waxaan ka badnayn suldaannimo hubkiisana uu yeelanayo ingiriisku kuna qanacsan yahay inuu u adeego qaranka ingiriiska oo uu ku faraxsan yahay inuu la joogo qoyskiisa oo axaaskiisa iyo carruurtiisii taasina ay tahay riyada keliya ee uu leeyahay welibana uu adeecayo uu tixgelinayo shacbiga ingiriiska ugu dambayn suldaan maxamuud cali shire waxaa laga soo celiyey jasiiradda sishalis sannadkii kun iyosagaal boqol iyosiddeed iyo labaatankii waxaana magaalada cadan geeye markab ingiriisku lahaa oo la odhan jiray s s kabara markii la keenay maxmiyaddii ingiriiska ee somalilan waxa uu ballan qaaday in dowladda e so qa da uu daacad u noqonayo mustaqbalkana uu muujin doono dhaqan wanaagsan laakiin ingiriiska qudhiisa ayaa waxa uu aqoonsanaa in saameyn weyn uu ku lahaa beeshiisa waxa xusid mudan in dowladda ingiriisku ay faafreebi jirtay waraaqaha ay diraan maxaabiistu waxna laga bedeli jiray suldaan maxamuud cali shire waxauu magaalada cadan ee dalka yemen uu kula kulmay boqoradii ingiriiska quween elizabet sannadkii kun iyosagaal boqol ioafar iyo kontonkii waxaana sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii sawirkiisa lagu daabacay jaldiga sare ee majaladal